attacking factories, fighting police, and burning vehicles. maxaa ka socda Bangladesh? Bangladesh oo xaaladeedii cirka isku sii shareertay iyo waddankaas oo galay xaaladii ugu adkeed ee abid soo marta ama xaaladii ugu xumeed ee waddankaasi uu galo ku darso oo waddankan waa waddan ka mid a waddamada ugu dadka badan waddamada Islaamka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ama toddobaadkan aynu ku guda jirno waddanka Bangladesh waxaa ka socda kacdoonno ay samaynayaan dacad dadka shacabka ah ama dhallinyarada waxbaratay ee iskuullada dhigta. xaaladda waddankaas ayaa ah mid adag. toddobaadkan aynu ku guda jirno iyo kii lasoo dhaafayba waayo waxaa ka sii daraya kacdoonka ay samaynayaan dadka shacabka ah ama dadkii waddankaas u dhashay, kaas oo ka bilowday inay kacdoonka markiisii horeba ay bilaabeen dadka dhallinyarada ah ama ardayda iskuullada dhigta. muddo dhowr beri ka hor ah, xukuumadda waddankaas ama dowladda waddanka Bangladesh ayaa waxa ay soo saartay sharci ama qaanuun ah in 30% shaqooyinka dowladda ama shaqooyinka ay bixisa dowladdu ay yeelanayaan ama la siinayo dadkii waddankan u soo halgamay, dadka ay dhaleen iyo xataa iyagiiba haddii ay nool yihiin. taasina waxa ay keentay ama sababtay in ay kacaan dhallinyarada waddankaas iyo dadka waxbarta ama dhallinyarada iskuulleyda ah, iyagoo markii horeba ka mid ahaa waddamada dunida ugu saboolsan iyo waddamada dunida ugu shaqada yar ama waddamada dadkoodu ay yihiin shaqala'aanta oo ay yihiin in ka badan 50% shaqala'aan dhallinyarada waddankaas. waxaa kacdoonka iyo mudaharaadyada samaynaya waa dhallinyarada iyo dadka waxbarta iyo kuwooda yaryarka ah ee dhallinyarada ah, kuwaas oo mudaharaadaya in ka badan 2 toddobaad oo aysan dunidu wax ka maqlin oo aan laga warhaynin waxa ka socda waddankaas, oo waxa ay gaareen heer ay dowladdu ku dhawaaqdo in ay jaamacadaha, dugsiyada iyo iskuulladuba ay fasax yihiin oo aan wax la baran karin, oo waddanka xaaladiisu aysan seef ahayn. xataa dowladdu waxa ay ku dartay in internetka ka goyso waddankaas oo dhan oo waayo si aysan iskula xiriirin dadka mudaharaadaya oo aysan isku ballansanin oo aysan iskula soconin xaaladooda meesha ay marayso, waayo dadka mudaharaadayaasha ah xaaladoodu way sii xumaanaysaa oo dowladdu hubka ayay u adeegsatay dadkan si loo joojiyo, waayo dadkan waxa ay samaynayaan wax ka daray ah oo waxa ay gelayaan xarumaha dowladda iyo meel kasta iyo guri walbaba oo xataa xaabad haddii lagu rido ama wax lagu dhufanayo ma ku istaagayaan. iyadoo inta mudaharaadyadan ay socdeen oo muddo 2 toddobaad ah ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof, halka dhaawacu uu marayo in ka badan 1500 oo qofood,